howlgalka midowga afrika ee ku meel gaarka ee soomaaliya admis ayaa furay xarumo wada jir ah oo howlgallo ka oo ay sheegeen inay qayb kaga qaadan doonaan howlgallada ka socda dalka iyo qorsheynta ciidamada ammaanka soomaaliya xilliyada howlgallada ka dhanka al-shabaab. munaasabad si rasmi ah loogu daafurayay xarunta admis ee ciidanka xoogga dalka ayaana waxa ay ka dhacday xarunta admis. saraakiil ka socotay xafiiska taageerada qaramada midoobay ee soomaaliya, dowladda federaalka ee soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaana goobjoog ka ahaa munaasabaddaasi. ugu horreyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya cabdifitaax qaasim maxamuud oo furay furitaanka ayaa sheegay in guulo laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey oo iska kaashadeen admis iyo ciidanka ammaanka soomaaliya oo ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay isku dabaridka howlgallada ka dhanka al-shabaab. dhankiisa, taliyaha ciidamada howlgalka ee admis ayaa sheegay inay taageerayaan fulinta go'aamadii kala duwanaa ee qaramada midoobay ee ahaa in ciidamada amniga soomaaliya ay si tartiib tartiib ay ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. kulamo wadatashi ayaa dhex maray admis iyo ciidamada amniga soomaaliya si dib loogu habeeyo ciidamada admis iyadoo la tixgelinayo muhiimadda shaqo ee ciidamada ammaanka soomaaliya, ayuu yiri. ciidamada howlgalka midowga afrika ee admis ee nabad ilaalinta u jooga soomaaliya ayaana wada qorshe ay guud ahaan dalka ay ugu wareejinayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya marka uu dhammaado waqtiga maandheedkooda. They will enhance the coordination between the SSF and the ATMIS, which is crucial to the implementation of the Federal Government of Somalia, AU CONAPS, and I want to applaud the AU and in particular ATMIS for the implementation of this joint operation center in the Fourth Seat Quarter and sectors. The officers embedded and working together will ensure effective operations. For mobile forces and quick reaction to take, really be quick, there is a need for information availability at a very short notice. And for the forces to be launched effectively, it is important that there is a control center from where they can operate. A series of consultative meetings have been held by ATMIS and the Somali National Armed Forces with a view to harmonizing the ATMIS force reconfiguration with due consideration of the Somali National Armed Forces operational priorities. The terms of reference. Mohamed Dahir Abdullahi, Shabelle TV, Muqdisho. Kafarhi, il kagas habtada yo qarabadada. Ulle suudeg. abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.